الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. حريري وحكتي وزير حين وزير حين وراء الهوي مرك أنا صحية صحيت كذب وزير كوزارة دا جادت كي يوربريت جادت كا عبد الرساق إبراهيم محمد وزير كوزارة دا أولها قول عبد الله أبو رحمد أنتي يرمان هذا هم هذا حبنان قرنكا عدة كتشوك تاجس مياش جود جودهان حلبنا هذا قرنكا مريها عصب يرنتي كسيمي مريها يقدر حلك ورجيء يرمان شغال وينها أهل يو إنشنا هذا runtii commissionka BIU waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh baada salaantii munaasabadan iyo munaasabad xilwareejina oo runtii lagu soo dhaweeyay maareeyaha cusub isla markaana loogu duceynay intaas aan la wadaagaa runtii soo dhaweyntii baa ka maqan laakiin ducada waan duceynayaa insha Allah in Ilaahay subhanahu wa ta'ala xilka u fududeeyo waxaan rabaa markan munaasabadan inaan uga faa'iideysto maadaama mas'uuliyintan iyo kasoo qayb galashan sharafta badan runtii muga iyo miisaan kale oo halkan isugu yimi ay suuragal tahay maalinta xilwareejinteedu inaanay suuragal ii noqon waxaan doonayaa inaan maanta uga faa'iideysto runtii kelimaadka muhiimka ah oo lagama maarmaanka ah oo u baahan inaan goobta ka sheego marka hore waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muse Bihi Cabdi oo runtii muddo sanad iyo xoogaa ay fursad ii siiyay inaan qarankan shaqo u qabto runtiina sida sunnaha dawladnimadu ay tahay ee xilku runtii waa meerto waxaan mar labaad madaxweynaha aad ugu mahadnaqayaa muddadii aan wada joognay runtii oo aan ka mid ahaa guliisa wasiirada waxaan aad awoodda u saaray sidaad ogtihiin deegaanka ama constituency-ga aan ka soo jeedo waxaan aad uga codsaday oo awoodda saaray inuu aanu nagu ilaawin wasiir ku xigeen oo afartii sano u dambeysay reerka booskaas uu fadhiyey walow dadka deegaanka ama aag aan ka soo jeedaa aanay marka ku qanacsaneyn ama aanay maaragtay aan u qalmin runtii madaxweynuhu arrintaa weyga aqbalay aad baan mar labaad uga mahadnaqayaa inuu sharay runtii wasiir cusub iyo wasaarad cusub oo runtii reerka u asteeyey aag aan u mahadnaqayaa madaxweynaha runtii wasiirka cusub ee la magacaabayna waxaan leeyahay waan soo dhaweynayaa waxaanan leenaa ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaaga ha kuu fududeeyo runtii muhiimaddu may ahayn markaan madaxweynaha ka dalbanayay oo aan aad ugu celcelinayay inuu deegaankaas runtii uu deegaanada kale la soo simo ujeedadu may ahayn inaan anigu runtii helo ujeedadu may ahayn laakiin ujeedadu in deegaanku uu xero iyo meesha aan ka soo jeedaa ayay ahayd hawshaasina alxamdulilah waxay noo tahay farxad iyo guul madaxweynahana waan ugu hambalyeynaynaa waxaan leenaa insha allahu halka uga sii dhow mudane madaxweyne aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan runtii principally hadafka guud ee runtii qaranka Soomaaliland inaan geedi socodkiisa insha allahu ka wada shaqayn doono kaalintii iga aadan runtii umaan iman markii aan halkan imi dadku waxaa laga yaabaa marka ummadal ama la shaqaaleeyo ama cid meel loo magacaabo wax laga yaabaa ujeedooyin kala duwan in ay dadku yimaadaan oo aad u kala duwan runtii anigu ujeedada aan u imi waxay ahayd xaqiiqda dhabtaa in deegaanka iyo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo gaab u dhexeeyo inaan runtii aad isugu soo dhaweeyo oo bixiyo waxaan rajaynayaa in tallaabo yar hore loo qaaday insha allah waxaan rajaynayaa inta dambena inaan riixi doono in cidda haddeer joogta iyo anaguba insha allahu si wada jira
waxaan rabaa markii inaan halka arintaas ku soo gabagabeeyo aan kaga baxo waxaan rabaa inaan dul istaago amaantii mawlid loo jeediyay iyo runtii sababta uu ku yimid anigu aan ku fogaanayn waqti waqtiyada ka mid ah wasiir cataash sidaad ogtihiin isagoo laascanood jooga anigoo kusimaa oo hawsha sii wada ayuu wixii soo weydiiyey su-aal ah maadaama meesha muddo aan joogay warbal injineerada iyo mas-uuliyiinta hay-adda bal cidda aad istiraahdo way ku habboon tahay bal ii soo gudbi si guud runtii maan ogeyn marka anigu in maareeyo loo magacaabayo in xil loo magacaabayo waxaan u qaatay in shaqooyinka qaranka oo muhiimka ah qaybo ka mid ah loo diri doono xaqiiqda dhabtaa shaqaalihii wasaaradda iyo injineeradii si gaargaara oo aanay iyaga naftigoodu daransanayn ayaan ula kulmay oo aan waraysi interviewya aan ka qaaday guud ahaan runtii waxaa laysku raacay oo mar walba beijka hore lasoo dhigayay oo nin kasta oo aan weydiiyey uu ii soo gudbiyey injineer mawlid waxay ku tusaysaa in runtii arrintiisa la aqbalay inuu sida hore loo sheegay aanu kaambayn garayne garasho runtii shaqaalihiisa mas-uuliyiintiisa iyo ugu dambayntii madaxweynaha ka timi inuu ku yimi mar labaad madaxweynaha uga mahadcelinayna sidaa uu u aseeray oo arrintaa maaragtay u aqbalay waxaan ku soo gabagabaynayaa insha allahu shaqaalahayga aan muddada soo wada shaqaynayno sharafta leh wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jeedka dhammaan runtii shaqaale aad u fara badan baa jooga waxaan aad uga mahadnaqayaa muddadii sidii wanaagsanayd ay ila soo shaqeeyeen runtii kalsoonida lahayd soo dhoweynta lahayd sharafta lahayd haddeerna insha allahu rabbilahi alkariim sidaasi la mid ah ayaan isu sigsagootinayna haddii lahaydmo waxaan la ilaawi karin runtii wasiirkaygii hore wasiir cabdilaahi abukar oo runtii wasaaraddan raggii wasiirka lagu aasaasay ah oo shaqadan badankeeda boqolkiiba runtii 80 inta hawsha taalla soo qabtay isagana aad wada shaqayntii wanaagsanayd aad baan ugu mahadnaqayaa sidoo kale agaasimihii guud hore ee wasaaradda cumar sayid sidoo kale maareeyihii hore axmed yuusuf ma soo koobi karo runtii sharaftii iyo karaamadii iyo soo dhoweyntii iyo wada shaqayntii fiicnayd ay guud ahaan wasaaradda howlaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jeedku ayay samaysay insha allahu waxaan rajaynayaa inaad halkaas geediga ka sii wadaan meel fiican dhegaysaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu